kulante wanaagsan daawadayaal kuna soo dhowaada wararkii ugu dembeeyey ee soomaaliya qodobada aynu ku soo qaadi doono barnaamijkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kooxda madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo si adag kagu horyimaaday qorshaha muddokororsiga ee filla soomaaliya iyo qaraarkii ay meel mariyeen golaha wasiirada soomaaliya haddaba waxaadila wadaagi doonaa macluumaad culus oo la xidhiidha qoraal rasmi oo ka soo baxay kooxda madaxweynihii hore ee soomaaliya isla markaasiina uu faahfieyey xildhiban cabdulaahi aadan kulane oo lagaga hadlayo qorshaha filla soomaaliya ay doonayso in muddokororsi ay ku samayso i madaxweynaha jamhuuiyadda federaalka ee soomaaliya oo si weyn loogu dhaliilay arrintii uu shalay marsaday kulankii golaha wasiirada ee aanan caadiga ahayn malmadyada kalena mila wadaagi doono wararkeenana aad ku dhaawo doontaan waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey maqaamka muqdisho oo si weyn laysugu hayo xilli golaha wasiirada soomaaliya qodobadii shalay ay soo saareen ee lagu xusayee nuuca uu noqonayo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee caasimadda muqdisho si weyn loo duuray haddaba maxaa ka jiro in xaasaanad wasiir la siinayo duqa muqdisho barnaamijkeenna ayaannu idinkuugu soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad culus oo la xidhiidhaa dooda iyo falanqaynno culus oo ka dhashay qaraarkii golaha wasiirada ay maqaamkii caasimadda ku duudsiiyeen iyo falcelintii ka dhalatay guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir ahna duqiyi caasimada taabit oo si adag kaga hadlay arrintan ayaanu sidoo kale macluumaad idinkaga henaa waanu barnaamijkeenna kusoo qaadi doonaa waxyaabaha kalean idinla wadaagi doono wararkeennana aad ku daawo doontaan haddii rabweynoyd ma waxa ka mid noqon doono bahdil weyn oo dunida dhinaceeda kaga dhacay soomaaliya xilli konton sano ay sugi doonto kursi ay u loolamaysa soomaaliya haddaba maxaa isbeddelay waxaan idiin soo gudbin doonaa faafaahiin arrinta la xidhiidha xilli ee dowlada federaalk ee soomaaliya uu ku dhacay wejigabixii ugu xooganaa oo la xidhiidha arinta utartamida kursiga midowda afrika maanta waa jimco sagaalka bisha agusto uwararkaasi oo idil ayaanu saaxiibayaal u gudageli doona eyeesheee marka hore dhammaantii waadinka codsanaynaa inaad nagala qaybqaadataan fafinta wararkan idinka oo muuqaalka lige saar iyo sidoo kale hadii aad tahay saaxiib nogu cusub waxaanu ka codsanaynaa inaada subscribe saarato barteen youtube-ka oo aada la wadaagto muuqaalkan saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada waa hagaag aan ku biloawno wararkeena kadib markii golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee soomaaliya maalinnimadii shalayheed ay meel mariyeen xeerka doorashooyinka waxaa arrintan ka dhalatay falcelin iyo caro aada u xooggan oo ay ka muujiyeen dhinacyada mucaaradka kuwa dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud qodobada dhigayo arrimaha doorashooyinka oo ay filla soomaaliya muddo kororsi dadban ay ku samaysatay kadib markii qodob ka mid ah qodobadaasi uu hoosta ka xahiiqay qaabka madaxtooyada soomaaliya ay doonayso inay ku sharciisato muddo kororsi aanan waqtigiisa la gaarin ayna doonayso si horudhaca filla soomaaliya ay si dadban ay ku meel marsato muddo kororsigaasi haddaba muxuu yahay marka hore intaanan eegin carada ka dhalatay qodobka ka carisiiyey xubnaha mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne xasansheekh waa qodobka shan iyo toddobaatanaad qodobkan waxa uu si cad u dhigayaa in guddiga doorashooyinku ay awood buuxdo u leeyihiin inay ku dhawaaqaan dib-udhaca doorashooyinka kadib marka ay suurageli weydo in doorashooyin ay qabsoomi waayaan duruufo adag oo jira awgeed waqtigii la ciyimay sidoo kale qodobkan shan iyo toddobaatanaad ayaa madaxweyne xasansheekh waxa uu siinayaa awood ah haddii ay qabsoomi weyso ama ay suurageli weyso in doorashadu ay qabsoomto in madaxweynaha xilka hayo uu sii joogo ilaa iyo inta laga gudbayo daruuftaa si adag sida qodobkan ku xusan arrintaas oo qiixiiso muddokorosiga ay ku dhawaaqday vila soomaaliya arintan waxaa si adag kaga hadlay xildhibaan cabdulaahi aadan kulane oo ah gacanta midig مدحبيني هوري سومالي محمد عبد الله فرماجو حلبان كل نجيسة يا وح وشاع كقاضي إن مدحبينا جمهورية الفدرالية سومالي يا مذن حسن شق <applause> محمود ودلك أهور سيد هذا قل على سين وعلى هلا جلو يسجى أو شيء جاي وحى وهذا هذا إنه تهاي وحى وكدي ذي مدحبيني هوري محمد عبد الله فرماجو xildhibaan kulane ayaa waxa uu tilmaamay in haatan marxalada dalku ku jiro ammaanka madaxtooyada oo loo baqaya iyo madaxweynaha oo hadda laftirkiisa degnino amni ay siinayaan ee qaramada midoobe in uu yidhaahdo waxaan qabanayaa doorasho qofi cod a haddii duruufo amni ay timaadana aniga ayaa sii joogaya taasi ma aha wax la aqbali karo ayuu yidhaahday xildhibaan cabdulaahi aada kulane sidoo kale xildhibaankan ayaa su-aal waxauu ka keenay sida doorashoqofi cod a

qalalaasaha dalka ka badbaadin karta ayaa la sheegay inay tahay baarlamaanka oo hadda sharcigan u socdo dadka siyaasadda naqliya ayaa baarlamaanka ugu baaqayo inay hor istaagaan xeerkan haddii madaxweyne xasan sheekh uu xeerkan u meel maro iyadoo la ogyahay in dowladdiisu ay hadda sharci haysato waxaa laga digayaa awoodda madaxweynuhu uu u yeelan karo dhaqangelinta xeerkaasi marba haddii raadihii sharciga ahaa ay meel mariyeen aanay jirin cid ka hor imaan karto taasi oo dad badan ay qabaan in dalku ay u horseedi karto qalalaase siyaasadeed iyo mid amni oou galo haddaba efariimaha mucaaradka ka imaanayo ayaa dhinacyo badan waxay ka eegayaan isla xeerkan haddaba marka laga soo tago dhinaca mucaaradka madaxweyne xasan sheekh duqii hore ee caasimadda isaguna waxauu ka hadlay nuqulo ku jiro xeerkan oo iyaguna qiixayo maqaamka caasimadda taasi oo dood badan ay ka dhalatay duqii hore ee caasimadda taabit ayaa waxa uu si adagu kaga hadlay xeerkii ay meel mariyeen golaha wasiirada soomaaliya kaasi oo ay ku jiraan qodobo iskhilaafayo kadib markii nuqulo la baahiyey ay ka dhasheen arrin muran xoogan dhalisay taasi oo la xirhiidhay in guddoomiyaha gobolka banaadir la siin doono maqaam wasiir si la mid ah sidii horeetana uu usoo magacaabi doono madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudana xasan sheekh maxamuud walow markaasi goor dambe kooxda madaxweyne xasan sheikh ay ka saareen nuqulkaasi faafay kuna bedeleen nuqul kale kaasi oo isaguna qiexayo in la dooran doono madaxda gobolka banaadir hase yeeshee qodobka ee sida weyn uu kaga hadlay duqii hore ee caasimada taabit waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka banaadir iyo duqa caasimadda inay yeelanayaan maqaam wasiir iyo ku-xigeenkiisa oo dowladda federaalk soomaaliya uga mas-uul noqon doono arimaha amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir waxaana soo jeedinayo golaha wasiirada madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana degariito ku soo magacaabayo ayuu sheegaya nuqulkan ka cariysiiyey dadka caasimadda gaar ahaan duqii hore ee caasimadda oo isagu arrintaasi si adag kaga hadlay taabit haddaba aan hoosta ka xarjiqno hadalka uu yidhi gudoomiyihii horeee gobolka taabit masiir umadeed qof ka raba inuu qol mugdiya uu ku qoro dadkana uu ka qariya yidhaahdo waxay la mid tahay qof qarwaya oo haddana rurmooda qarowgiisa ayuu yidhi taabit waxa la qarinayo dabcan waa muddokororsi iyo muqdisho maqaamla-aan la dhigo waa la yaqaanaa cawaaqibta ka dhalan karta ayuu yidhi gudoomiyihi horeee gobolka taabit cabdi qoraalkiisa waxauu kusoo gabagabeeyey dulmi diidow dulmi doonahaas ku noqon arrintaas oo diriyso fariin cad oo la xidhiidha maqaamka caasimadda in looga baahan yahay inay qeexaan كوحد مدح بينا حصل شيخ محمود يدو او هدى لدون ايو ان مقام كعاسي مدى او ان قيحنين لغا قبطة دو رشادة غوليال ديگان دقموين كقوبالكا سيدو كريتانا سيدي هوري اي عادي جهينا

warbixinta ugu dambeyse ee warkeenana haddii maanta a noo soo qabto soomaaliya waxaa la warinayaa in bahdil weyn uu kaga dhacay dhinaca caalamka iyada oo konta sano sugi doonto kursi ay u tartamaysa soomaaliya arrintan oo la sheegay inay ugu waacan yihiin hoggaanka dalka sida ay qabaan dad badan haddaba maxay tahay waxaa lagu dhawaaqay liiska xubnaha u tartamayo kursiga midowda afrika iyadoo bahdil kale u ku dhacay dalkeenna midowda afrika ayaa diiwaangeliyey musharaxiinta u tartamayo xilka guddoomiyaha ururka midowda afrika kaasi oo horay ugu hanqaltaagaysay dowladda federaalk ee soomaaliya doorashadan oo dhaceyso bisha febrwari ee sanadka soo socda ayaa waxaa la diiwaangeliyey afarta musharax ee u tartamaya kuwaasi oo noqonaya musharaxiinta rasmiga ee u tartamaya jegadan kumana jirto fowziya yuusuf aadan wasiirkii hore arrimaha dibadda soomaaliya oo ka mid ahayd musharaxiintii horey u sheegay inay jagadan u tartamayaan rajo fiicanna ka lahayd ayaa tartanka uga hartay cadood isugu yimaaday madaxda sare ee dalka مدان او لغو معنى يه بهدل سياسة داد يه داوع سمعة وحمد احضا سوماليا اي ان مشرح يدي او باسكو بنيو مشرح كسعود دالك جبوتي سوماليا ايا هادا مدان نسقرني اسو سي مركل او ترتان تجا داني مشرحين تو ترتان ميسا حل كان ايا كلا رايل دينك او داش دالك كينيا وزير كاري مهد بدا اي جبوتي محمود علي يوسف يه مشرحين كلا او کس وجود muratios iyo sidoo kale modagaskara si kastaba ha noqotee isla dhacdadan mid la mid ah dowladda madaxweyne xasan sheekh maxmuud ayaa dhowr bilood ka hor waxay diiday inay taageerto xildhibaan marwa oo isu sharaxday madaxweynaha baarlamaanka adduunka laakiin markaasi dowladda waxay qiil ay kaga dhigatay in tanzaniya ay uga bedelatay taageiryada xubannimada ee ururka bulshada bariga afrika haddaba sidee ayaad u aragtaa bahdilkan gobolka kaga dhacay soomaaliya iyo sidoo kale sida madaxda qaranku ay u ogolaadeen in musharaxii soomaaliya uu u tanaasulo musharaxa ee dalka jabuuti iyada oo loogyahay xiriirka qotada dheer ee udhexeeye jabuuti iyo soomaaliya maxay ka dhigan tahay arrintan in soomaaliya ay qarni wax ku dhow ay sugi doonto marka la eego kursiga midooda afrika inay u tartanto caalamkiina uu indhaha ka eegayo caalamkiina uu midaanina lagu macneeyey bahdil siyaasadeed iyo dhaawac sumcadeed u soo gaara qaranka artaha qodobkaasi ku aadan hoosnagu reeb wararkeennana maanta oo jimca ah akhyaartaana daawotaay waa naginta ah haddii aad halkan nala soo gaadhay aada ayaad u mahsan tahay tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa nabaaddiin